roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka daayay inta badan deegaanada gobolka Jubada Dhexe, gaar ahaan degmada Salagle iyo tuulooyinka ku teedsan. Mid ka mid ah dadka ku sugan degmada Salagle oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa ii sheegay in roobabka dayrta ee la filayay ay si wanaagsan uga curteen degmooyin badan oo kulaylo iyo harraad ay xoolaleydu uga hayaameen bilihii lasoo dhaafay, maadaama deegaano ka tirsan gobolka laga soo sheegayay xaalad abaareed. Boqolaal beeraley ah ayaa la filayaa inay ka faa'iideystaan roobabka dayrta ayna u istaagaan tacabka beeraha. Bulshada ku dhaqan magaalada Salagle ee gobolka Jubada Dhexe ayaa sanadihii u dambeeyay la daalaa dhacayay, saameyn baana ay ku yeesheen abaarihii dabada dheeraa ee ku dhuftay dadka iyo duunyada intuba. Haddii ay roobabka dayrta sii socdaan, beero hor leh ayaa la filayaa in la falo, iyadoo kuwii hore dib u habeen lagu sameynayo siday caadadu ahaydba, waxaana xilligan la arkayaa rag iyo dumar ku howlan wax tabcashada. Inkastoo gobolka Jubada Dhexe lagu tiriyo midka ugu qanisan dhanka wax soo saarka beeraha iyo macdanta guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo gobollada Jubbaland, ayaa haddana wax soo saarku uusan ahayn mid gaarsiisan heerkii loogu talagalay. Hase ahaatee, reer Salagle oo ah dad beeraley ah xoolo dhaqato isugu jira, waxay xilligan u muuqdaan inay diyaar u yihiin inay dhulka ku foorarsadaan si ay u qaadaan tallaabooyin ay dhigooda ku hiigsadaan. Waxaa intaasi dheer, shacabka ku dhaqan gobolkan Jubada Dhexe ma haystaan agabka beeraha sida matoorada, dawada lagu bacrimiyo dhulka, tubooyinka biyaha qaada, cagaf-cagafta beeraha lagu falo iyo waxyaabo kaloo badan. Waxayna ku howlgalaan waxa loo yaqaano man power oo ah muruqooda ay xoogsadaan si ay gaajada iyo macluusha uga baxaan. Ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya dhammaanba gobolka Jubada Dhexe, inkastoo mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markasta sheegaan in taliska Al-Shabaab laga xoreynayo oo gobolka dhammaanba. Cabdullaahi Xuseen Kiilas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.